السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقالكنا maanta waxaanu kaga hadli doonaa qiso amaba dhacdo taaban doonto qof kasta oo qalbiga damiir bale dhacdadan oo ah run ahaantii mid aad u xanuun badan waa qisada gabadhan yar ee sawirkeedu idiin muuqdo gabadhan yar oo lagu magacaabo Caaisha Maxamed Isaay amaba Bibi Caaisha sida dadka qaar u yaqaanaan daba maxay tahay dambiga ay gashay iyo sida tan aad arkaysan lagu galay gabadhan yar maqaalkana maanta ayaynu ku faahfaahin doonaa dhacdada amaba qisada gabadhan yar oo dhameystiran magacaygu Cabdimajiid waxaan kusoo gudbiyaa kanaalkan dhacdooyin xaqiiqo iyo mawaadiic faa'iido fadlan dad nagu cusub tahay kanaalka ku soo biro subscribe taabo lana wadaag asxaabtaada dib ku cajibay muuqaalkani mahadsan aynu gudagalno muuqaalkeena maanta ka hor intaynaan u gudagelin qisada gabadhan yar ee Caaisha Maxamed Isaay waxaa jirta caado dhaqameed ka baxsan bani'aadantinimada caado dhaqameedkaas oo ay isticmaalaan qabiilo ka mid ah qabaa'ilka dega dalkaas Afghanistan caadooyinkan ayaa ah kuwo aan sal yar raatoona ku lahayn diinteena suuban ee Islaamka caado dhaqameedkaas ku magacaabeen ama magaceedu yahay bidcad haddaba maxay tahay caadadan ka baxsan bani'aadantinimada ee aan sal yar raadka ku lahayn diinteena suuban ee Islaamka haddana ay ku dhaqmaan qaybahaas ka mid ah qabiilada dega dalka Afghanistan caadadan ayaa ah in haddii mid ka mid ah qabiilada dega dalkan Afghanistan uu ku xadgudbo qabiil kale ama uu dambi ka galo qof ka mid ah qabiilkaasi ay ugu kafaaro gudayaan ama ay abaalkeeda ama bedelkeedii qabiilka ay dambiga ka galeen ku siinayaan gabadh ama inan yar taas ay da'deedu u dhaxayso 4 sano jir ilaa 14 jir taas ay u sii dheer tahay welibana inay gabadhan yar tahay bikaaro ama gabadhnimadeedii weli dhowran tahay waxaan filayaa inaad fahantay caado dhaqameedkaas aadka u qaabka daran yacni khulaas ahaan caadadan waa in qof kale loo aaneynayo oo qof kale oo dambi geystay qof kale oo aan dambi geysan ugu guday dambigiisii khulaas ahaan haddaba aynu gudagalno qisada gabadhan yar ee Caaisha Maxamed Isaay qisada gabadhan yar ee Caaisha Maxamed Isaay amaba sida ay ku magacaabeen Bibi Caaisha waxay gabadhan yar ee Caaisha bilowgii nolosheedaba la kulantay hooyo la'aan maadaama ay hooyadeed ay geeriyootay iyadoo caruur ah oo ay da'deedu aad u yar tahay waxay soo halgantaba gabadhan yari markii ay soo gaadhay da'da 12 jir ka mid ah ragga qoyskooda oo isku dhawaayeen Caaisha ayaa waxa uu galay dambigaas oo ka galay mid ka mid ah qabiilada isku deegaanka ahaayeen mana aysan ahayn gabadhan yar ee Caaisha Maxamed Isaay midka qayb qaadatay amaba wax ku og dambigaas oo galay ninkaasi ay u dhawaayeen laakiin nasiib darro waxa uu aabaheed ku wareejiyay Caaisha qabiilkii kale ee uu dambiga ka galay ninkii isku dhawaayeen amaba isku qabiilka ahaayeen oo ay kafaaro gud noqotay Caaisha iyadoo aanay jirin dambi ah oo aanay gelin iyadu waxaana uu aabaheed gacanta u geliyay Caaisha dad kale oo aanay wax dambi ah ka gelin isagoo xirinaya amaba ilaalinaya dhaqameedkaas ay ku andacoonayaan inuu yahay abka soo gaadhay amaba soo jiran intaa kadib way la wareegeen Caaisha reerkii amaba qabiilkii kale ee dambiga laga galay ee kafaaro gud ahaanta loo siiyay waxaana ay kula dhaqmeen nooc kasta oo xadgudub ah oo ku soo dhacaya maankaaga daawada waxaana Caaisha intaa raacisay inay habeen iyo maalin walba u qornayd garaacitaan aan kala joogsi lahayn waxaana ay ku sheegtay Caaisha inay sanadahaas ay la nooleed amaba ay ku jirtay gacanta bahalahaas duurjoogta ah ilan kuma tilmaami karna bini'aadam ay ahayd sanadihii ugu xumaan nolosheeda soo maray waxaana ay Caaisha la nooleed amaba ku ag nooleed bahalahaas 6 sano ilaa ay soo gaadhay da'da 18 jirka ama 18 sano ayaa waxay go'aan ku gaadhay maalmaha ka mid ah inay ka baxsato ciqaabtan iyo cidhiidhigan ay kula dhaqmaan dad isku sheegadaasi waana ay baxsatay markay in dowra ama waxooga ka fogaateen dadka ay gacanta ugu jirtay meeshii ay deganaayeen waxa jidka kaga hor yimi askartii ama booliska Afghaanistaaniyiinta ah waana ay qabteen askartii Caaisha oo xidhan muddo ku dhawaad 5 bilood intii ay ku guda jirteen jeelka waxay Caaisha u soo bandhigtay askarta xaalkeedii inay gacanta u gashay dad aan naxariis lahayn oo lagula kacay dambi aad u fool xun taas oo ah caado dhaqameedka ay aaminsanayeen qabiilkoodu laakiin se kama aysan dhageysan askartii warkii iyo waxay ka hadlaysay waxayna dib ugu celiyeen waxay dareentay Caaisha markii dib loogu celiyay aabaheed farxadan la soo koobi karin sababtoo ah waxay ka filaanaysay inay xor noqoto markan oo aanay dib ugu noqon doonin ama dib loogu celin doonin cadaabkii iyo ciqaabka ay ka soo baxsatay balse waxa ka awood weynaaday aabaheedii oo indhaha qabtay caado dhaqameedkan bahalnimada ah waxaana uu aabaheedii jabaanka amaba fulayga dib ugu celiyay Caaisha reerkii ay ka soo baxsatay markii hore waxayna dib ugu laabatay Caaisha cadaabkii iyo ciqaabkii oo markan ka daran amaba ka adag kuwii hore amaba ciqaabkii hore la marsiin jiray waxaana maalmaha ka mid ahayd u kaxeeyay 3 nin oo ka mid ah reerkii ay gacanta ugu jirtay Caaisha mid ka mid ah buuraha ku yaala
dalka Afghanistan gaar ahaan gobolka Kabul waana ay dul koreen saddexdiina buurta iyadoo ay la socoto Caaisha markii ay gaareen fiiqa sare ama halka u sareysa buurta waxay Caaisha intaas oo dhan ahayd inta ay korayeen buurta saddexdiina ay la socotay mid xidhan intaas kadib waxay mid ka mid ah nimankii gaar ahaan ninka ay gacanta ugu jirtay Caaisha uu la soo baxay mindi waxaana uu Caaisha kaga jaray qayb ka mid ah sankeedii iyo labadeedii dhagood waxaana ay kaga tageen Caaisha buurtay dusheedii iyadoo dhiig baxaysa waxaana ugu talagaleen markana inay halka ku dhimato oo ay ku dhiig baxdo laakiin sama aysan dhicin sida ay rabeen ee ahayd in halka ku dhiig baxdo ay dhimato Caaisha oo Allah ayaa wax dilay wax Allah subhanahu wa ta'ala uu qoray mar kale in ay sii noolaato Caaisha waxaana buurtii ka helay askartii mar kale iyadoo ku jirta xaalad aad u cakran ama aad u xun iyadoo dhiig baxaysa sankeedii uu go'an yahay iyo labadeedii dhagoodba adigu waxay ku sugnayd xaalad argagax leh waxaana ay askartii u qaadeen markiiba dhankaas iyo dhakhtarka waxaana isku dayeen ugu dambeyntii dhakhtarkii loo geeyay ama dhakhtarkii qaliinka kula jiray inay joojiyaan dhiig bixi waana ay joojiyeen kana sawirkii laga qaaday markii ay ku jirtay dhakhtarka gabadha yar ee Caaisha Maxamed Say qaabkan idin muuqda ayaa ay Caaisha uga jareen wuxuushtaasi dhagaheedii iyo sankeediiba وأرن aad u xanuun badan gabadha yar aan wax dambi ah lahayn in lagu dhaqmo ama lagu kaco falkan aadka u foolka xun ee sida bahaltinimada ah waxaana askartii geeyeen markay caafimaadeen gabadha Caaisha Maxamed Say ama guri noolaayeen dumar kale kumana aysan celin markan guriga aabaheed waxaana ay ahayd Caaisha muddadaas ay ku noolayd hoygaas mid niyad jabtay kana quusatay nolosha adduunyo gabigeedba waxaana maankeeda ka guuxay hal su'aal oo ahayd sida tan maxaan galabsaday ee lagu galay sida tan intaas kadib sanadka markuu 2009 ayaa jaraa'idka lagu magacaabo Times ee dalkaas Mareykanka ka soo baxa uu diray mid ka mid ah saxafiyiintiisa inay tagto dalka Afghanistan la soo qaado sawirro dumarka dalkaas ku nool nooc kasta ay leeyihiin si maqaal looga diyaariyo dumarka ku nool dalkaas Afghanistan sida daraadeedna way tagtay saxafiyiintii dalkaas Afghanistan waxaana si kadiisa loogu sheegay qisada gabadha yar ee Caaisha Maxamed Say bal la soo daawada muuqaalkan laga soo duubay Caaisha markii ay u tagtay saxafiyiintii waxaana ay saxafiyiintii ka dhaadhicisay inay qurux badan tahay wali kana qoosay adduunka waxaana ay ka qaaday saxafiyiintii Caaisha sawirkan hortiina ka muuqda ilaa ay ugu dambeyntii ka qaaday Caaisha sawirkan kale ee hortiina ka muuqda kaas oo lagu soo daabacay galka sare ee jaraa'idka Times halkaasna uu ku faafay qisada inantan Caaisha Maxamed Say kadib faafitaanka sawirka Caaisha iyo qisadeedii sanadku markuu 2010 waxa mid ka mid ah hay'adaha xuquuqul insaanka u dooda u kaxeeyeen Caaisha dalkaas Mareykanka waxaana ay martay qaliin aad u badan qaliinadaas oo la isku dayay bal in lagu rakibo sankii iyo dhagii ay ka goosteen bahalihii magaca bini'aadamnimada sitay si wanaagna waa lagu guuleystay qaliinadaas oo waxa loo rakibay sankii iyo dhagii ay ka goosteen bahalahaasi waxaana lagu wareejiyay Caaisha markii ay caafimaadey lagu rakibay sankii iyo dhagii heer u dhashay dalkaas Afghanistan oo ku noolaa dalkaas Mareykanka si ay bal u dareensiyaan jacaylkii iyo naxariistii ay soo weyday naag heli weyday aabaheed mahaantiina waxay reerkan cusub u muujiyeen xariis aad u badan Caaisha kaas oo aanay ka helin aabaheed waxaana aabaheedii dhalay waxaana ay xaqiijisay gabadhan yar Caaisha hadafkeedii ka soo lumay yaraanteedii ee ahaa inay balmar uun wax barato ama waana ay gashay waxbarashadii waxna way baratay ugu dambeyntii muuqaalkan waxaan ku soo gabagabeynayaa aayadda subhanahu wa ta'ala ku leeyahay quraanka kariimka ألا تزر وازرة وزر أخرى أيضا فسر كذا نقنايو إن أنا عندنا عد كلا وعنين يعني قفدي ودم بجيستو الله سبحانه وتعالى كما شري دم بجاس وجيستي قف كان قف كلا أو كشري الله سبحانه وتعالى قف كي جري دم بجاس أو كلية لغنا حسابي يسجعون مقالكنا ما أنت تاسوكي جاي أنت نقول منا مقالك حاجة واحد كلها فيا سيداسي نبت جليو فضلنا داد مقالك كاشين لايك صار لنا وداق أصحابتها ديوكو عجبيو هاد سنيد